السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير يا برادر نير تشينيا أنت حندوني إن أنا دلوا داقو شيكو إنسبريشن الله شيكو إن برادر تشين يو ماركتي إن قلبي حرنتين لبض والله لكن مرو البابا أشيكوين كا إنو بعنا إنو مورفت مقله إن وده شيكوين كا قلبي نقاشيا يقول له شيكو ذا المقعد وحلي هذا تشعيل كيبورت نقاشيا and waxa kale loo yaqaanaa also and ninki buurta dhaqaajiyeena waa loo yaqaanaa and ninkan oo magaciisa la yiraahdo Dartrad Manchi and ariga hindiya adigu ayaa ka dhacday buuraha and isaga iyo xaaskiisa ayaa waxay deganayeen village buur saaran and oo ay adag tahay axiskeedu oo sida lagu gaado iyo sida laga soo baxaba ay adag tahay oo de buur cliff saaran and 53 kilometers ay qaadataa inta buurta laga soo degay ilaa inta village ka ugu soo sokeeya ee de host ku yaala la soo gaaray ka waa village ku taala buur iska isolated ah way ku yaalan China iyo waxa arkaysa meelo dadku ay sii korayaan oo aad moodo maaragtay wiish dheer oo sii korayaan hadday doonaan ay gurguuranayaan mararka qaarkood oo xaggan biyo iyo qar uu ka xigo meel ay ka duuli karaan oo de waa ka yaabaysa dadkani maxay de meeshan subxaanallah meelaha ay dadku maaragtay ku nool yihiin and oo de aad arkaysa dad yar yar oo sii koraya sida halka imika village kan yaroo kale sideeda eeg everywhere buur baa ka xigta meel baa loo soo koraa charancharooyin baa loo soo koraa and hadda ardaydaas oo kale markay iskuulka tagayso charancharadaasay korayaan oo de intee leeg and subxaanallah waa kuwa dadkii halkaasii taxan yah and marka maalmaha ka mid ah xaaskiisiyo and sii degaysa ayaa sii batay dabadeetana way dhaawacantay dhaawac aad iyo aad khatar u ah baa soo gaadhay and de qof aan dhaqaaqi karayna meeshan oo kale waa impossible in laga saara and adigu 24 hours gudahood xaaskiisi way ku dhimatay ninkii wuxuu sameeyey and ballanba wuxuu ku qaaday in dhibkii xaaskiisa ku dhacay aanu qof dambe oo village-kiisa ah aanu ku dhicin wuxuu bilaabay inuu buurtii qodo nin waalan baa la moodi jiray meel walba la sii dhaafi jiro oo lasoo dhaafi jiro lagu qusli jiray boqolaal magac baa loo bixiyey 22 sannadood ayay ku qaadatay to carve a path inuu u jeexo meel ay dadku caadi u maraan si aan qof dambe dhibkii xaaskiisa ku dhacay aanay ugu dhicin 22 years. Laba iyo labaatan sanadood. Imagine that. Markuu dhameeyey finally, ayaa dadkii u soo hogteen. Yaa, oo magac iyo maamuus iyo sharaf loo yeelay. Inti horena waxa loo arkay the impossible journey. Imagine laba iyo labaatan sanadood oo subax kasta soo kacaysid. Inaad buurta qodid. 53 kilometers ayay qaadan jirtay in laga soo dego buurta oo halka ugu hooseysa lagu soo gaadho 15 kilometers buu ku keenay dib dambe oo tii la midina kama dhicin ever again imagine that waxaan anigu ka yaabay inaad wax haweysato oo tiraahdo wax baan samaynayaa and la yaab malo dadku intaa waxbaynu maalin walba wax cusub baynu kusoo kacnayna inu wax samayno inaa waxbaad hindisaysaa waxbaad dhisaysaa waxbaad isu geyraysaa waxbaad yaa laakiinse waxaan aad ula fajacay anigu personally 22 sannadood who has that patience imagine that 22 sannadood si uu dadkiisa u caawiyo subax kasta inuu usoo kaco jacaylkii xaaskiisa uu qabay the love that moved mountains yaa in maadaama uu jacaylkiisii iyo xaaskiisii ku waayey never again this is in a way waxa weeye and waa memorializing waa qofkaagii aad jeclayd
oo aad de xusuus aan hadhayn weeye nafa xusuustaasi kaa hadhimayso. Waana wax muujinaya sidaad u jeclayd qofkaa aad weyday, magacii qofkaana iyo xusuustiisiina inaad ku xusto filajkaaga iyo jaaliyadda dadkaaga, si dhibkii soo maray qofkii aad jeclayd aanu qof kale u soo marin. Oh my God, I think that's just so incredible, so amazing. 1 year, I don't think inaan badankeenu u samfar lahayn. 1 year, 1 year halkaasaan jeexaya, guri baan dhisanayaa keliya, hooy aan ku hoydo oo dhaxanta ka galo, yaa ayaan dhisanayaa, dhulkeenu waa wada dhagax. Guri hooy aan dego oo aan ku guursado oo aan way samey, dadkan eeshiyaanku waa cajiib, every day bay sameeyaan. Qof yaroo naqan oo keligiisa baad arkaysaa ayoo guri dhan oo intee laeg dhisaya, every day soo jarmaadaya oo maalinba maaragtay gidaar taagaya, yaa marka dambe guri isku qoofalan sameynaya, marka dambena guri isku qoofalan sameynaya. Ma dadkaas aynu la tartami karnaa? Innaguna nolosheenni hadal baynu ku dhammaysanay. Gidaar inta laysugu yimaado la fadhiisto oo maanta oo dhan ilkaha laysku eegayo laysku daawanayo, cimrigeenni afku ka tegaysa aynu hadlaynay. Hadal bilaa micnaha, yaa wadanteenni ina seejiyey, asaageen ina ka reebay, dadku way degdegsan yihiin bulshadeennu, intaa way degdegaysaa, wax kale laguma degdegsanaa. Sheekay meel ku leeyihiin aan soo sheekaysta ah, yaa gruub meel taagan si aanu ag miciirnaado oo uga ag sheekeeyo. Waste of time, waqtigu waa silsilad, yaa weliga adigu jarmaysad, adigunba ku goynayaa. Dad baa yidhaahdaa I'm killing time. You don't kill time, nobody kills time, time kills you. Waqtigu isagaa ku dilaa, cidna ma dili karto, cid dili karta waqti ma jirto, waqtigu isagaa ku dilaa. Laakiin waxa weeye ma ku dadaali kartaa bal at least inaad ka faa'iidaysato. Hadhowto marka aad cimri joogto ama aad daashid, aad waqtigaaga dib u eegtadaad tiraahdid wallaahi I did everything I could, wallaahi wax walboon sameyn karayay iyo si kastoo waqtigayga uga faa'iidaysan karayay waan ka faa'iidaystay. Yaa waan at least waan ku dadaalay, yaa oo aana dib u eegin oo aana sawiranin meelihii aad micirnayd iyo goobihii aad taagnayd ee hours and hours waqtigu kaaga lumi jiray sidaad u taagnayd, ee kaftan bilaa micnaa iyo sheeko bilaa micnaa iyo howlo yaa wax aan macno lahayn, yaa ee marbada ilkaha iyo afka lagu daawanayo dadka. Yaa imagine haddeer Hargeysa markaan joogay, waxaan idhaahdaa wallaahi billaahi tallaahi haddaan joogi lahaa meelo badan baan wax ka qaban lahaa. Ilaahay igu ogyahay, qalbigeyga Ilaahay uu ogyahay. Wadooyinkaas waa wada concrete dhulkeennu, wadooyinkaas dhagxantaa hadday maalinba bulshadu yaa meel intay xeerato yaa wadooyinka ay dhagxanta jabiyaan, daamurkana dowladdan siiyaan burus ay soo wada qaataan oo la dhacaan oo dhagxanta jabiyaan oo simaan oo yaryareeyaan, dowladdana yidhahdaan daamurkanoo keena maalinba. Imagine wadooyinkaas sida loo dhisi lahaa, imagine wadooyinkaas sida loo dhisi lahaa. Yaa innaga meenaga wax isjeclaayo iska fikirayaba, dadkii oo nool baa noloshii baa lagu kala tegay, ma geeri baa geeri yaa nin dhintay kabihiisaa ka nool baynu banidhi. Yaa qof kastoo la jecel yahay maalintaa lasoo aasoba, yaa weerlakii haddii aynu dee faatixada isu marno qur-aanka isu akrino, laakiin magacii qofkaas ayaan wax ku qabanayaa, yaa ama dhibkii qofkaas ku dhacay si aanu qof dambe ugu dhicin ayaan ku dadaalayaa, ayaan waqti xoog iyo maaragtay waqti iyo maaragtay maalba gelinayaa. We don't know such a thing, waxba kama naqaano waxaa, yaa waxba kama naqaano waxaynu wax qabsan lahayn. Yaa haddaynu danta guud sidaa uga fikirayno lifeka, haddaynu qiimeynayno nolosha qofka bini aadanka iyo dadka bini aadanka, jacaylku hadduu qiimaha ina la leeyahay, ee qofka xataa marka aad weydo ee uu tago waa wadnahaygii waxyahaygu awii wacnaayo unweeshanaye.
dareemaysaa qofkaad jecleyd markaad weydo waqtigu iyo maaragtay ilaahay ilahaa uu la noqdo aad weli qalbiga ku sidato even after 23 years. So beautiful. Yeah. Innaguna noloshii ayaynuba ku kala cararnaa, noloshii inagoo nool yaa oo weli is ag joogna oo is rabi lahayn ayaynuba iska kala cararaynaa, because waynu kala wahsanaynaa. Yaa waynuba I don't want to spend time jacayl iyo howlahan iyo waxan timekii effortka iyo waqtiga aynu gelinaynaaba inugu adagba. Yaa effortka, waqtiga aynu gelinayno, yaa iyo daacadnimada aynu maaragtay xoogga saarayno, iyo qalbigaagu aad godlayso, iyo inaad runsheeg noqoto, yaa ood ku farayraysato, ood ku mintito qofkaa markaa aad haysato. Intaasaaba aad iyo aad iyo aad inoogu adagna. Very hard for us. May Allah subhanahu wa ta'ala give us patience, sabr, inuu ilaahay sabr na siiyo. Ilaahu samarka noo ballaadhi. Ilaahay uu na dejiyo, na qabooji, oo degdega iyo xaamigan aanu ku socono habeen iyo maalin. Rabbigayo nooga tun. May Allah grant us goodness. I love you, khayriya, brother, and your chinee. Have a day.